kulan looga hadlayay amaanka deegaanada gobolka Nugaal ayaa laga soo saaray amaro kala duwan oo ku socdo laamaha amaanka deegaanada gobolkaasi shacabka iyo shakhsiyaad la sheegay inay falal amni dar ah ay ka wadaan qayb ka mid ah gobolka Nugaal taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal gaashaan la sare Hussein Cali Maxmuud iyo taliyaha saldhigyada kontoroolada iyo kuwa heeganka ayaa sheegay in cidna aan laga yeeli doonin dhibaatooyinka ka dhaca deegaanada gobolka waxaana uu sheegay in dadka saldhigyada ku xiran aysan gaarin 24 saacadood lana horgeeyo sharciga si loogu qaado dambiyada uu sheegay inay galeen taliyaha qaybta Nugaal ayaa sidoo kale ka hadlay koortaga maanduuriyaha oo xilligan uu sheegay inuu ka sii yaraanayo gudaha magaalada Garoowe ee Puntland waxaa laga doonayaa qof kasta oo saldhig ku xiran 48 saac wax ka badan inuu isku xiraan karin oo sharciga la geeniyo ama la sii daynayo oo dambiga lagu waayay intaasba waxaan rabnaa in la dardar geliyo oo bulshaduna ay noqoto qaybta ugu wanaagsan ka qaadato aad iyo aad ayaan u rajaynayaa inay intaasoo wada shaqaysa oo meel wada jeeda inay nabadgelyo noqon doonto inay nin wada jeensan doonto waxaan fariin yar u dirayaa khamriilayaasha habeenada araa moodo inay xoogaa dareen kale aan ka arkayo iyo meelaha ay joogaan inay booliisku tallaabo sharci ka qaadaan cid walbana ay ku amran tahay nin khamriila ama cabaya ama sita ama la maqlo inay sharcigu ay soo qabanayaan oo laga rabo inay sharciga keenaan waqti kastana laga doonayo qofkii raba inuu ka waantoogo hadeerba inuu iskaga baxo inuusan hadeerba intaan laamaha ciidanka booliisku soo qaban oo sharciga ku keenin hadeerba yaa lagu waaro gaadiidleyda waxaan leeyahay gaadiidkiina yaan layn ka saarin yaan lagu qaban yaysan hadhow aysan sharcigu ma sii daynayo waxaa la keenay sharciga mukhaadiraadka oo dhammaystiran gaarigaa laga xukumayaa qofkii sitay baa la xukumayaa qalab kale wataa la xukumayaa adiga dhan baa khatar ku gelaya sidoo macalim sidoo warbaahinta City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.